deeqdani booyadaha biyaha oo ku deeqday hay'adda qaramada midoobay yunisef uguna talagashay deegaana ka tirsan degmada salaaxle oo ka jiran abaaro xoogani waxaa deegaanadaasi gaadhsiiyey hay'adda waddaniga ee rais intii ay socotay qaybinta deeqda booyadaha biyaha waxaa halkaas ka hadlay saleebaan sheekh cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay'adda rais waxaanu tilmaamay maanta waa tahay bisha shantii bishii shanaad labada kun iyo tobanka waxaanu joognaa magaalada qolcaday taasoo ilaa shalay baanu ku qaydinaynay biyo lagu gaadhsiinayo deegaanada oo weli ay ka jirto biyo la'aan iyo haraad. Haddaba waxaan u qaybinay in ka badan konton booyadood shalay deegaanada waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo degmada Oodweyn. Maanta ofiiskii labada ayaa iyadana qool caday iyo deegaano kale oo degmada Salaxle ka mid ah iyadana nu soo gaadhsiinay biyo iyo deeq biyaah taasoo deegaano dhowr ah oo kala duwan la gaadhsiin doono. Biyahaasoo labaatan booyadood ah xalayna waxaan u dirnay qoton toban booyadood dhulkaasoo aad loogu baahanyay biyola'aanay ka jirto iyadoo aynu ku jirnay waqtigii gugahaa ee raxmaadka aynu heli jirnay. Ilaahayna waxaanu ku baryaynaa inuu raxmadiisa noo shubo. Anagoo kaartirsan oo ku hadlaya afka hay-adda Rice Rehabilitation Development Association arrinta annagaa fulinayna mas-uuliyaddeeda annagaa la qaadnay waxaana fagaraysay hay-adda UNICEF cid kastoo hawsha ugu garab gashay nagala qabatay waanu mahadcelinayna. Marka hore waxaan mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkan maanta aynagu sugaye inay karsiyiin dadkeenna maxaan kulahay gargaarro aynu kula shaqayno wax kala qabano qabaalada ay soo gaadhsay abaartu ama biyola'aantu. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maxaan kulahay NGO-ga Rice oo isagu ku dadaalay inuu baahida deegaanka ka warbixiyo oo maxaan kulahay xoogaal u noqdo xaaladooda biyola'aanta. Runtii waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF oo iyaduna leh maalgelinta. Waxaan uga mahadcelinaa maanta inay halkan soo gaarsiiyeen 100 booyadood iyo in ka badan oo baahi weyn aan loo qabnay. Halkan imikaan joognaa waa toon waxaanu biyaha u kala dirnay deegaanada ugu baahida badnaa. Waxaanu ka codsanaynaa maxaan kulahay ururka Rice in inta Ilaahay uu biyo la'aanta ay naga soo furnay ay weelkii biyoobayaan ay nala wadaan biyaha. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta hay-adda UNICEF iyo qoladan hay-addan la shaqeynaysa ee Rice gaarsiinta ay biyahan soo gaarsiiyeen oo runtii muddaba sugaynay. Inkastoo roobabkii da'ee meelaha qaarkood meelo badan baahi makmuudi ooman oo aan roob taaban oo u baahan waraabin joogta ah oo ka go'aan baan la gaarsiiyo ilaa inta Ilaahay baynu ka sugaynaa raxmaadkiisa uu wada subayo dhulkoo dhan. Marka tani waa bilowgii insha allah way socod doontaa ilaa iyo inta Ismaan Ahmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.